waa yahay ilaahay amarkii jiraan tan gabayada taariikhigeena ku jiraan gabayga kanina waa jiinley iyo gabaygii sayid maxamed cabdulla xasan bal had xuseenow tigraar lama hadle jaalkay baa tahay adaaniga jadeer wicin markuu jaahilkii diday jaano adaan gaban markay jitay gacalkaay raggangaaro jefaafi waa ehel jaxiimaade jahannaba inay garahayaan waygu jaamacaaye adaa jemel ka soo raray markay janan u guraan juna weeye ruuxaan ahayn jadka aad tahaye dadka kale ka jeestay adigan jarri ku ahaye waxaan ka jareerayn hayaa sanada jiraale sagal jiidan cad jilicsan iyo jarar hilaacaya unkod jawle daad soo jirfaday jahaada oo xiintay jaw jawlehe xalay sidee jebin u guxaaya jirkadaay jallaysaa gugii haraji dhamowday jidimada afka marahay iyo jabab ka eegaaga jaqaqarida geedaha noqdiyo xamashka oo jeeda sidii jaawo dhane loo shubay baan jeelka ka biine jalwiidkayga maqal caawa waan jalaaladayaye shundigii xigaariyo anigoo joga guurigayga anigaan jareexiyo xumaan juglayo dhanin anigoon ragii soo jirfaday jiliga qadayne anigoo jalaalada dhigto diinta jiibanaya anigoo jameecada galo jaarun xaaruntayda anigoo wiciyaan jantaba jimic la iseeya jamradii adduunyadaanoo jimicnimo haysta karuur jagaagacdayn iyo anigoo jaanka fugahaya anigaan jaraysima hunguri la iga jeqaage janjaanida iga khatalay johoradaydiiye hawo nimaanka jarin baan ahayoo jira dheer koraye waxaan ahay nimaan jare aqoon sida jaagug cawre jawaawida ma jarteen hadday jalowdi iyeday inaan joro ku sii dhaho hadday igaaga jeebnaatay oo jiidaa ilaahay haddii laygu jaraarsha xagar jiqa jira taleefan iyo qudhac jina wax heeraya jigtoolaha galool iyo sarmaan jaraf ku xiimayo jinbac suraad le jiiqa isku baxay jica iyo tiiqda jilab xanaf le jaw dheer qallalan jebi xanuun weyn leh jurma qodax le jiiq jiiq wax mudi jarin iyo yooco jirdo badan jirroon iyo qaroon jaful iyo seere jafka hawdka guuraha waxaan jariska xoorayay wuxuu jeeni calaf low libaax igu jibadayay
raad kaan ku jiila wuxuu daba jaademaya. Jalaftiisa qobka waxaan dib u jaleecayay, ujaajuusu geesa wuxuu jiriyay ruuxayga, waxaan jaama gaarkii cabsida jimanka buraya. Wiil joob lahiyoyay waxaan jirif ku kaynaashay, jimi qabeeshabeedihi wuxuu igu jalaacayay, shub waxaanu soo idi dugaag jala buutaynaya. Wixii gaade jinig soo leh xuli chuhuntii ii muuqday, jitataha hortayda waxaan jaha kaara leexday, wuxuu jiinka ii maray midgaan jilibka toxaya. Koban jeesna ooliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawe lagu haraadiyo waxaan omos jibaaxayay, jublaygu dhawaaqdiyo wuxuu galowgu jiraya. Jid abaaraho kulul waxaan hilin ku jiilaaday, junaha xagaagii wuxuu jahayga leefay, jidaashaan u yeelaa wuxuu jirku iga suumay, waxaan jiidha waa beri kacoo jalafsadoo luudo, jarmaadada aroortii waxaan juhulmaadobaada. Jidaaladii wuxuu indhaha jitay aragoodu, jiriqa abayriyo waxaan gocondo jeexayay, wixiyaan ku joogsaday abees jilif leefodooba. Jilbis halaaqahiyo good waxaan janta kaala booday, maska jiririqleya wuxuu jiditiigu dhaafay, jadiskayga saydadu waxay jaciga siinaysay, cabta jeerarkeediyo waxaan boqonta jaraarisha. Jiriiri aada ogada waxaan jaraar coonayay, jalfiidka iyo qonofkii waxaan jagis ku siinayay, jiridkii xabaala wuxuu jabiyey suulkayga. Jidiirunka qabato waxaan jiilka roogi waayey, jidjidhadiyo seedaha waxaan jaifaa u geystay, jiidada masaafada waxaan jimciyey tooxeeda, hadba jimicsi iyo taah waxaan jalaqa solaada. Jadanka iyo baahida waxaan jalaqa heemaarshay, waxaan dhegaha jawgii ka bixi jibin dhow moodayey, wixii yaan jajuur galay wuxuu jawray beedenkayga. Rabbibaygu jeefagay waxaan jululay ruuxayga, haddaan boqor jawaabiga imaan baduma jeereene, jirku ima xanuuneen hadduu jogire yahaya. Jalaantaanu qabay baanu tegay janki baadihiye, jerbaa ilaahii qadaray jiirahaan maraaye, jiidaha in meel lagu wado jahil baan garaane, waxse igu jirabay waa ninkii jooka ii lulaaya. Ayuu jalaalowlayliyo raggaan jeer fardaaha siiyey, jaamuus lo'aadiyo raggaan jimir aruu dhiibay,
ama lacag jirida furayo jababkaagu buuxshay waxaan goolshay inaad weyn qalo jome uga gaya xeryaha jirida waxaan jari ugu qaaday waxaan ramad jimimici markaha uga jabsinayay waxaan ilaa xirjeecyale aroos jalalaam lohaya jirjir malaba iyo foon waxaan jil uga yeelayay waxaan jaawad u shiday intaan jale ma duushaashay niman kalaan jal beertooda gole qurux jaraynayay inay jaxar abaariga dhigi naftu jiri mayne jaasadayda ee baanka heli taloba wajaara hoyalayey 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 hoye